munaasabada dahfurka geedi socodka hirgelinta adeega warbaahinta dadweynaha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa lagu qabtay magaalada tan muqdisho waxaana ka soo qayb galay xildhibaano wasiiro qaybaha kala duwan ee madaxda warbaahinada gaarka ah barnaamijka ayaa lagu hadlayay sidii warbaahinta dowladda loogu dhigi lahaa warbaahin bulshada danaheeda loogu shaqeeyo waxaana arrintaasi dhiirigeliyay sharciga warbaahinta qodobkiisii 32aad oo dhowaan ay meelmariyaan golayaasha dowladda madaxweynuhuna uu qalinku ku duugay dabcan wasiirka ayaa nuxurka hadalka rasmiga ah halkan ka jeedi doona anigu waxaan u istaagay marka koowaad inaan idin soo dhaweeyo imaatinkiina idinkaga mahadceliyo marka labaadna ujeeddada munaasabaddan sida boorka aad ka arkaysaan waa hirgelinta dadaal waqti dheer soo socday bilowgiis warbaahinta qaranka oo aad la socotaan marxaladii ay soo martay iyo xilliyada ay soo martay maantana gelaysa insha allahu tacaala marxalad cusub oo taariikhda dadka soomaaliyeed ku qoraa doonta saamaynna ku lahaa doonta mustaqbalkooda oo ah in la hirgeliyo la bilaabo hannaankii lagu hirgelin lahaa in warbaahinta dowladdu ay u guurto waxa loo yaqaano public broadcasting service runtii bahda saxaafadda tadawurka iyo isbeddelka iyo horumarka ay samaysay waa wax muuqda oo wax hadda la qari kara ma aha ama ha noqoto dhinaca dowladda ama ha noqoto dhinaca dadweynaha soomaaliya anigu waxaan ka mid ahaa bahda saxaafadda waxaan ka shaqayn jiray idaacadda raadio muqdisho waxaan tabin jiray barnaamij la yihaahdo barnaamijka codka haweenka soomaaliya waxaa kaloo aan wax ku qori jiray joornaalka xidigta oktoobar bog mar walba ka soo baxa maalinta talaadada ama arbacada labadaas midkood aan isku qaldaa ayaa waxaan ku qori jiray sidoo kale arrimaha dumarka iyo waxa la xiriira xaaladahooda nolosha waagaa waabay ahayd waagaana waa kale ayaa noo beriyey laakiin waxaa muuqata isbeddel weyn in ummadda soomaaliyeed ay gashay wasiirku wuxuu sanadiin sheegin inaan ahaa wasiirkii ugu horreeyay warfaafinta carta markii laga yimid oo aqlisay wasaaradda markii tv laga reebay intaas kale joornaalka dalka waagaasaan samaynay soona waagaasaan soo celinay theatr national theatrka waagaasaan soo celinay laakiin waxaan ku ammaanayaa wasiirka shaqo milestone xoog leh oo boqol kilomitr ama laba boqol oo kilomitr ka socday intii hore ayuu sameeyey waa ognahay wasiirku wuxuu ku jiraa wasiirada ugu horeeya shaqadooda ka baxa oo si howlkarnimo ah iyo firfircooni uga baxa dabcan macnaheedu waxa weeye waxa weeye hoggaanku hadduu fiican yahay dadka la shaqaynayaana waa fiicnaanayaan alcadaala waa kan wuxuu sameeyey tiam aad iyo aad iyo aad professional u ah oo xirfadlayaalah laakiin maanta runtii waa xilow gaara waxaan ka dareemaynaa su-aalaha iyo isbeddelka wasaaradda ku samaysay dikoorkeeda shaqaalaheeda isbeddel fara badan oo xagga meediyaha telefishinka xaggiisa ah oo aan dareemayna runtii ummadda soomaaliyeed inay ku diirsatay wax la garan karana meeshii muuqaal la garan karana meeshii wanaageeda laga wadi karna haddii alle ugu dambeyn wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska maxamed cabdi xayir maareeye oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa ka warbixiyey danta iyo ujeedka kulankani munaasabaddan aanu ku dahfurayno geedi socodka in warbaahinta dowladda laga dhigo warbaahin bulsho sida adduunku hadda u badan yahay intii nagala soo qayb gashay aad iyo aad baanu idinku mahadcelinayna sidaad la socotaan dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdilaahi farmaajo wuxuu saxeexay sharciga warbaahinta soomaaliyeed oo ay soo ansixiyeen golayaasha qaranku ay ka mid yihiin golaha xukuumadda ee wasaaradda warfaafintu ay hor dhigtay aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare intuba ay soo ansixiyeen ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu saxeexay sharciga madaxweynuhu saxeexay waxaa ku jira qodob ka 32aad oo maadaama uu sharciga warbaahinta soomaaliyeed yahay wuxuu sharcigaasi nidaaminayaa qaabka ay u shaqaynayso iyo nidaamka lagu maamulayo warbaahinta dalka oo dhan ay ku jirto midda dowladda
marka qodobka 32aad ee sharcigaas warbaahinta Soomaaliyeed wuxuu qeexayaa in warbaahinta qaranku ay noqon doonto warbaahin dadweyne ee warbaahin dadweyne adduunka waa la yaqaana ee 99% warbaahinta adduunka ka jirta waxay u badan tahay inay dawladuhu ay maamulaan oo warbaahin dadweyne oo dadweynuhu marka wareysa u adeegta awalba waa u adeegayni Firdaws Hawaii Star TV Muqdisho.